بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ذي الكيم باقيار تقيمة هي قدرين تينا قمودن بلوبان نقدا ونيسان كسو دوبادة برامج غارة هوان كوي قدونا إن حالة دها إن عيدان كا غارهان عيدان كا حوك الدلك الصوماليات وحيابي اوقب صومي يضون مدوين كي ادن بي قاركو داي كسو قنايرن قبلة الدلك كواسو هالكا كسمين اي هولغالو اي كو قدو جرين لدغالن كدغالم ياشا حركة دال شباب. هذا وزارة دعشان ديك حكومة الفدرال الصومالية مدوين كي قدم بيه محا حق عيدا مدى تيانتو ذاك جهر جلي سؤالها سي سؤال كلب وحن ودين دونا ورئيس جن جار كا مرتقوا وزير كحجين كوزارة دعشان ديك حكومة الفدرال الصومالية عبد الله علاد روبلة أنا حلبان كترسن مدن يشغلها الشعب كا مركو رئيس جن كسودوين يا مدن وزير كحجين سودو أنا حلبانة كون سودو تي في الشعب لجار هن برامش كان وما سنتهي فارم كسودوين يا aan uma dhalnaa TV-ga shabeelle iyo raadigaba ad badu ma san tahay wan kaaga mahadcelinayna waqtigaada quruxda badan ee nasiisay markoo hore waxaan ka rabaa in wasiir Cabdullaahi inaad faahfaahin kooban inaga siiso shaqooyinka wasaaradda hadda ay qabato iyo halka waxay marayaan aad iyo aad ma san tahay mar labaad wasaaradda gaashaandhiga waxay ka mid tahay wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya وحي سيدا وزاردها كلابا وزارد سيدا وزارد عافماتك وكلا وزارد أمنك وكلا وحل ساريهن هولا قارئ إيدو مسؤولي دقود لو دا جيس وزاردها هادان سيدا سوكلا وحل سارنتها هولا قارئ أهم حي إحيات دفاع دالك صوماليا أما ودنك حدوده يس أدي الله بعدين جوده هذلك إن حيت مجالوين كصومالي جوده إنك هول جلاد مركا وبدن تهاي إن كمسو كوبي كرهال قرمة لكن هذه وبدن تهاي إن وزارة قاشان نقش خوين كوحل صارن تهاي إن يد إن جود أهان مركان إراهدو إن وحي علاس كوبدن رمتي وحل صارن تهاي دفاع سياسة دالك الصومالية. وطهي. أتبدو مع سنتهي لأنك كلا وحن كاربا إنا سيقودي نوغو ورانتوين وحيابا إزبدل كي كيميت إن أود عيدنك الصومالية مدوين كي ودن بي. ومع سنتهي عيدنك حوق دالك الصومالية سيداتك ورقبتها سنديه الدنباء الدولة دي لحي كدب وحا سيدا قرنك أو ميال بضان أو بربريبا نقاله ذلك مجتمعي محيهات إن أبر بري بعيدا كقارن كذلك سيدا سو يعني ولو ذا جاي محيهات ذلك سوماليا إن وحا وحوبا هذا إن دبلو دي سدل الآن عيدا حوق ذلك لهن من قمتي إن مش خيان كار مركز سيدا صدرت عيدا كحوق ذلك دولته إن كوي كميل جارك أها إن الدولة دي هي فدرال كأمر كان الدولة دي لحقان أو الدولة دي فدرال كمركي هرجش لو ذكر لبي طبعا كي إلا هدا إن وحلوه ولنا إن لدي سو عيدا ك يعني إذا ما تقلب كسيد دمان جارها عن عيدا كحوق ذلك الصومالية أود يعني ذلك الصومالية إن هدا أنا جوجا صدق حسن أنا جوزادة جوجا إن الدولة ده هدا إن مدحونا محمد عبد الله فرماج ومدحونا كي هي وهو قامنا وزارة غير وزارة كي هي إن أنت أنا جوجا ورنتي سي إن أو سي نب هوشان أنا وش قينينه وحا بخلك هي بس ديتا أود دولة الصومالي دقالها ذلك الصومالي بالسكوج سيد الله لسلها عيدا كحوق ذلك الصوماليات أو هذا الدسبلين كيس أوفي عيهاي إن أقونتي سأسر رئيسه أود أيضا كأسر رئيسه تيدي سنة أسر رئيسه مركا وح بدن على قبطرهم تي إن أيضا كحوق ذلك سو ماريد أو اسمه إن مركا هور إن قاب كي وحانس كده يعني إن أيضا كحوق ذلك أو لسه جنا قاب كدوان إن هذا أن أسمينه سي إن أنا وكفى إذا سنة إنه إن هبع سنانت يوم مركز دب بعيدة جري أنا وكفى إذا سنة إنه إن القرارات كي هراء سأن أصح إنه يا وحن وحبذا كشقيين إن أن أدي إلهي هذا أن وحياة وبذا نوديه كرنا A B C D إن كبدلنا وأن أبدلنا وحياة بكلو أو رنتي كدون حي هي تعرف كاس مرك أنا صمعين إن هذا الحمد لله إن وحي أركا شعب الصومالي يدوم كبا وحي أركا يعني إن جهة في عنا أصح إنه وتحي إن ضد بذن وحي كهلان قام حلست عيدا كتوبر كادو درتان إن إذا كوهان إن إذا ماذا تركيا عند هذا الك تركيا دحوجي سنتوبر قاب كده أصوحوشان عيدا ماذا
waxa santahay marka hore intaan anaga iman ama een bari hore anaga joognay ciidanka Soomaaliya waxa loo qaadi jiray qaar ahaan een ciidamada xooga dalka een wadamo kala duwan oo tababar lagu qaadi jiray een anaga waxaan go'aansanay in ciidamo kala duwan oo marba een dhinacyo salaan u kala bixinayo maxay ahayd tababar kala duwan haysto waxaan go'aansanay in ciidanka xooga dalka een hal tababar iyo hal jiha inuu yeesho waxaan ku qasbanaanay in dowladda Turkiga heshiis aan la galno in ay ciidanka xooga dalka ay nala dhisaan heshiis oo labada dhinac oo maxay ahayd isfaham in ciidanka xooga dalka nala dhisaan na kaalmeeyaan nala qalabeeyaan ayaa heshiis ahaan la galnay runtii wax badanaan laga faa'iido ciidamada hadda ciidamo aad quality-kooda u fiican ayaa dowladda Turkiga maxay ahayd tababar fiican noo siisaa hadda waana wadnaa meeshi marka hore saraakiil badan la diri jiray saraakiil la diri jiray oo ciidanka u ku yaraa annagoo qaadanayna awaamiirta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya saraakiisha in la yareeyo ee ciidanka howlgala ay la badiyo si oo saraakiisha ciidanka isku dheelitir ay u sameysmaan meesha saraakiisha marka hore inta badan laga yaabo boqol sarkaal in lasoo tababaro askarta ay xukumi lahaayeen aanan meesha joogin marka in ciidanka oo askarta inaan badino iyo saraakiil xigeenada inaan badino oo aan maxay ahayd saraakiisha yareyno sidoo kale meesha marka hore inta ciidanka inta laga qaado ayagoo fresh oo jadiid inta laga qaado la geen jiray waddanka lagu soo tababaray jir hadda waxaa sameeyay xerada weyn ee hadda walaalaha Turkiga ay noo qalabeen noo dhiseen meeshaas ciidanka lagu tababaraa disiplinka iyo Soomaalinimada iyo wadaniyadda lagu baraa ayagoo diyaarsan oo dhameystir u baahan loo qaadaa dibadda waatahay isla su'aashaasi Turkiga aan daba taaganahay hadal haynta qorshaha in Turkiga uu qalabeynayo ciidanka maxay noogu sheegi kartaa su'aal military iska tahay haddana wax qarsoon ma aha in ciidanka xooga dalka walaalaha Turkiga ay runtii noo qalabeeyaan qalab aad casri oo aad u fiican ayna siiyaan oo caawiyaan awoodda ciidanku way soo hagaagaysaa meelo badan bay Al-Shabaab kala wareegeen haatanna way xajisteen ciidanku way adkaadeen goobahooda Shabaab ay kala wareegeen way haystaan maxaad is leedahay way xoojinayaan awoodda ciidanka muraalkoodana uu dhisaaya horta waxaan runtii wax aad runtii isugu bogaadina wasaaraddana runtii u ah maxay ahayd horumar guud ahaan dowladda Soomaaliyeed aniga haddaa ku sheegay istaraatiijiyadii marka hore aan u fikireynay mid ka duwan inaan u fikirnaan aan runtii aan sameynay annagoo dhahayna sidii hadalkii horeba ku jirtay maxaa naga qaldan maxaa noo saxan maxaan haysanaa maxaanan haysan markaan sidaas u fikirna waxaa noo soo baxday qaladaadka in maxay ahayd jiray inaan saxi karno oo si aad u fudud saxi karno waxaan sameynay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka wuxuu magacaabay guddi la yiraahdo guddiga dib u habeynta ciidanka xooga dalka Soomaaliya guddigaas aniga guddoomiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda gaashaan dhiga taliskooda waxa dhan ku wada jiraan xubno ka socda guddigaas waxay sameeyeen saddex program ay sameeyeen kow in aan ciidanka aan goobaha ciidanka xooga dalka joogaan inaan tagno oo aan soo aragno ciidanka qiimeyn ku sameeyno barnaamij operation readiness assistance assessment la hayo inaan gobolada dalka dhan tagno oo aniga kula hadlaya inaan maxay ahayta aan wafdigaas u gaaminaa tagna meel kasta oo ciidanka xooga dalka oo maxay ahayta ay ku sugan yihiin gobol Tuulo ilaa Furmaahor oo dagaalka markaan soo aragnay ciidanka xaaladooda ciidanka aan haysan xaaladooda aan soo aragnay waxaan u baahanay si aan u helno waxyaabo su'aalo badan oo Soomaalida iyo beesha caalamka isu weydiinayeen tirada ciidankiina imisa waa ama ciidankiina quality-gooda kama warqabtaan waxaas oo kale marka si aan u saxno oo aan maxay ahayd annaga naftirkeena aan ugu qanacno ciidanka aan haysano tiradooda iyo tayadooda aan ugu qanacno sidoo kale mar labaad aan haddana mashiinaha qaadanay waxaan tagnay meel kasta ciidanka xooga dalka uu joogo
sida markii hore dhici jirtay waxa dhici jirtay dhanka maaliyadda oo inta badan su'aalo badan iska weydiin jiray in ciidanka aanan gaareynin dhaqaalaha aan ciidanka siina aan gaareyn dawladda Soomaaliyeed hooyada masaakiinta canshuurta laga qaado in aan ciidanka loogu talagalay inaan gaarin annagana aan leenahay maxay ahayd 700% 76% 80% waxaan siina ciidanka dhaqaalaha waddanka wax ku baxa ciidanka si taas marka baahidaas loo daboolo su'aalahaas oo dhan jawaabo loogu helo waxaan sameeyay wax la yiraahdo system biometric system la yiraahdo oo ciidanka farahooda iyo waxa laga qaadaa waxaan bedelnay sidii markii hore lacagta loo siin jiray bangiga inta la tago sarkaalka lacagta boorso inta lagu soo qaado ciidanka gacanta lagu qaybinaa la dhihi jiray binaadana leeyahay qofka maanta intaasoo malaayiin oo lacag inta gacanta ku soo qaado waxba dhaxdaka waxaysan karo marka waxaan ku taragalnay ciidanka in asaga lacagtiisa gacantiisa uu ku helo waxaan sameeyay systemkaas oo qofka suulka saarayo faraha askariga iyo suulka iyo indhaha laga qaado askariga noo rajistar gareysan oo anoo xafiiskayga fadhiya aan dhihi kara maxay ahayd guuta shanaad qaybta saas iyo saas waxaan u baahanahay liiska askarta meeqa sanadkan hawlgashay meeqa fakad meeqa shaqaynaysa meeqaanan shaqaynayn meeqa howlgal meeqa howlgabay sidaas markaan ogaanay oo ciidanka farahoodii kulli la soo qaaday system lagu soo xiray kombiyuutarka noogu wada jiraan qof kasta askari walba in lacagtiisa marka waxaan u furnay akoono bangiyan u furnay bangiyada xisaab ugu furnay askari walba lacagtiisa marka asagoo furunta dagaalka ku jiro ee lacagtiisa u dhaceysa wuxuu faa'iidaya askarigaas kow in maxay ahaata oo aamino in maxay ahaata asaga iyo askariga xudur joogi iyo kan joogo gaalkacyo isku xuquuq inay yihiin oo helaya lacagtooda hal maalin u wada dhaceyso oo weliba bishoon dhammaanin lacagtiisa u dhaceyso lambar laba askariga in xaaskiisa asoo furunta dagaalka buulo mareer ku jira xaaskiisa oo xamar joogta ama meel kale joogta ama ilmihiisa inuu lacagtiisa mishaarka markay usoo dhacaan oo lacagtiisa usoo tuuri kara asagoonan baad laga qaadin asagoona laaluush kale laga qaadin lacagtiisa toos ugu dhaceyso waxaa kaloo faa'iido u ah askariga meesha marka hore $100 ugu dhici jirtay $30 la dhihi jiray raashinka goobta lagu kariyo iyo $30 iidaan waa la dhihi jiray raashin ceyriin in lacagtiisa $130 ee u dhacdo oo maxay ahayta $30 loogu kariyo meesha xerada uu ka tirsan yahay loogu kariyo $130-kaas akoonkiisa toos ugu dhacda telefoonkiisa ugu dhacda meesha waxaa ka baxaya marka gacmihii badnaa gacan soo qaad gacan u dhiib oo keeni karay wax isdabamareen keeni karay maadaama ay xukuumadani boqol aan saarayn isla xisaabtan aan saarayn qofna aniga wasiirka ila xisaabtamaayo sarkaalka ciidanka lala xisaabtamaayo qof walba oo ka tirsan dowladdan lala xisaabtamaayo war ceeb ahayn in laisla xisaabtamo sax ay tahay marka taasaa keenta askariga inuu ku dhiirado in maxay ahaata oo la dagaalamo cadowga la dagaalamo niyadoo u yeesho aamino inuu ciidan xoogga dalka yahay aamino in maxay ahaad canshuurta dalka laga soo qaaday la siinayo aamino sidaas markay dhacday askariga wuxuu noqday moora loo yeeshay awood uu yeeshay waxaan ku faraxsanahay in reformka uu sameeyey maxay ahaad taliska ciidanka xoogga dalka saraakiishii waaweyneed ee joogtay saraakiil dhalinyaro ee la keenay oo jiil cusub oo dhalinyaro ee dhiig cusub la keenay dardar badan la geliyay ciidanka xoogga dalka markaan quality-ga ciidankeena aragnay tirada ciidankeena aragnay waxaan marka awoodi karnay marka aan awoodnay in aan dhihi karno waxaan waa samayn karnaa gobol hebel waa qaban karnaa waa joogi karnaa waa dagaalami karnaa inaan sidaas aan ka fikirno marka waxaan ku faraxsanahay in maxay ahaata gobolka shabeellaha hoos oo kale iyo gobolka shabeellaha dhexe iyo soomaaliya oo dhanba in maanta ay howlgallo ka socdaan in ciidanka xoogga dalka meesha marka hore aanan la dhihi jiray ciidanka xoogga dalka howlgal ma sameyn karo wasiir howlgalka usoo laabanayna waa kuwa keliya iidhama su-aalahoodina wax kaa weydiiyo waxaan rabaa halkii loo helay in ciidamada mushaarka loo kordhiyo muxuu ka bedelay waxqabadka ciidanka waa mahadsan tahay markii aan intaasoo dhan sameynay
waxaan sameeyay marka aanan maadaama tirada ciidanka iyo tayadoodii aan helnay ciidanka moralkoodii ciidan dawladeed inay yihiin naftirkooda ay aamineen dawladda waxay ku qasban tahay inay sameeyso inay abaalmarin sameeyso ciidanka inaan ku abaalmarin ciidanka xoogga dalka oona intaas ka badan waa sameyn doonaa oo istaahilaa intaas ka badan in loo sameeyo inaan maxay ahaato maadaama wixii laga rabay ciidanka ay sameeyeen in aan ku abaalmarino aan u sameyno anagana in mishaarka loo kordhiyo mishaarka $100 loogu daro oo dheeraad ee loogu daro mishaarkiisa loogu daro oo maanta askariga soomaaliyeed meeshii marka hore $100 qaadan jiray maanta $260 oo maanta maxay ahaato mishaarkiisa uu yahay markii la isku duuduubo macal raashinkii wixii la isku daro $260 oo maanta qaadanaya runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo wasaaradda gaashaan aniga ka mid noqdo hawshaas dadka soo qabtay aan ka mid noqdo maantana ballanqaadkii aan soo sameynayna ee ahayd saraakiisha qaar ayagoon ogoleen in maxay ahayd la sameeyo hawshaas oo reformkaas la sameeyo aan ogoleen aan u sheegi jirna inaan rabno ciidanka noloshooda inaan wax ka bedelno inaan rabno aan u socono ma aha inaan ciidanka aan baabi'ino inaan ciidanka kala dirno inaan saraakiisha aan ihaanaysan aan u socon waxaan u socono ay tahay ciidanka xoogga dalka inaan dib u dhisno si xooggan u dhisno ciidanka xoogga dalka noloshiisa sida hadda uu yahay wax aan ka bedelno marka waxay keenaysaa in shacabka soomaaliyeed ku dhiiradaan in maanta ay ciidankeena awood u leeyihiin in maxay ahaato ay shaqeyn karaan ciidan shaqeyn kara oo active ah oo runtii moralkoodana aada u dhisan marka waad dareemi kartaa adiga maanta haddii salariga aad qaadanaysid la yiraahdo waxaa istaahishaa in oo lagu kordhiyo salariga maadaama aad waxaan qabatay runtii farxad aada u weynaad dareemaysaa adiga iyo familkaada marka taasna waxaas leedahay mishaarka loo kordhiyo ciidanka moralkiisa ee dhistaa adigawaatahay haddaa waxaad ka dhawaajisay $130 inuu mishaarkoodu yahay ciidamada furmaha loo wado kala dagaalka dadkooda ay usoo dirsan karaan mise leedahay ama makula tahay wasiir cabdullaahi ciidan mishaar $100 ku shaqeynaya maanta in ammaanka dalka uu wax badan ka bedeli karo iyadoo marxaladii la ogyahay waqtiga la ogyahay wax walbana la ogyahay oo weliba isdhihi karto qofka maanta ciidanka noloshiisa kama badna $100 wallaahi $100 waa ahaan jiray laakiin hadda $100 ma aha mishaarkiisa intii ahayd 50% loogu daray laba jibaar aan ugu darnay waa run sida aad sheegtay askari furunta taagan qoraxda ku dhacaysa ama dabeesha ku dhacaya roobka ku dhacayo ma ahan istaylkiisa laakiin dhinaca kale markaan ka fiirino waddankeena sida u yaalo waddan burburay ee soo kabanaya heerka uu taagan yahay adigaba aa ka warqabtid waxaa maanta maxay ahaata waajib naga wada saaran inaan volunteer ugu shaqeyno ma ahan ciidanka askariga xoogga dalka ee joogo furunta dagaalka joogo meel kasta ha joogo ama gobollada dalka joogo maanta ma ahan askari nabad ilaalin u joogo ma ahan askari waddan kale ka yimid ee maanta waddankan nabad ilaalin u jooga ma aha soomaaliya nabad ilaalin u joogo waa askari soomaaliyeed dhulkiisa hooyadiisa iyo aabihiisa wuxuu ka difaacayaa maxay ahaata kooxo argagixisee maanta cidna aan u aabayeelino qof kasta rabaan inay dilaan 50 qof oo meel iskugu timaadaba dhibeyso marka inta maanta annaga gacmaha inta laabana fariisan laheen inaan annaga iska dul qaadno maxay ahaata dhibaatada dalka iska dul qaadno marka askariga soomaaliyeed wuxuu istaahilaa maanta inuu free ugu shaqeeyo yacni wax la-aan ugu shaqeeyo sababto waajibaa ka saaran dalkiisa inuu u dhinto u dagaalamo dadkiisa iyo diintiisa lagu soo duuliyay dalkiisa inuu difaaco xaq u leeyahay laakiin sidaas ay tahay qof kasta nololo u baahan yahay ugu yaraan waa wixii aan awoodi karni dowlad sidaan waa aragtay waddan sidaan u burbursan dowladnimada hadda aan ka shaqeynayna inay maxay ahayta soo kabata aan ka shaqeynayna waa dareemi kartaa marka waa tartiib tartiib $130 laga soo qaaday $260 oo maanta maraya sanadka dambe waa ugu dareynaa haddii ilaa yiraahdo $500 aan gaarsiinaynaa
waxaan leenahay sanadka ku sii xiga dadka naga dambeeyay imaan doono maxay ahaata imaan doono dowladda ama wasaaraddan imaan doono iyagana waa ugu sii dari doonaan iyadoo hadda askariga nabad ilaalinta ahee shisheeyaha ee wuxuu qaadanaya soo qaadanaya la arka marka askariga soomaaliyeed insurance kuma jiro sida askariga shisheeye oo dhahaya aniga waddan islaameed aan u socda haddaan ku dhinta maxaa insurance askariga soomaaliyeed waddankiisoo u dhimanaya ciiddiisoo u dhimanaya dalkiisoo difaacaya sidii kuwii horeba lagu soo dhisay oo geesiyaal badan waddankan ugu soo dhinteen waa tahay muraalka wali daba taaganahaya dhisidda ciidanka waxaa sheegtay mushaarka loo kordhiyo inuu ku farxi karo waxaa laga yaabaa hal shayn in muraalkiisu u dhisi karo hal shayn muraalkiisu u jaban karo tusaale wasiir haddii aan kusoo qaato ciidanku markay furamaha tagaan waxaa laga yaabaa in dhaawac uu soo gaaro mid ka dhintabuuba dhintaba mid ka nool haddii uu dhaawac soo gaaro waxaa laga yaabaa dowladdu ama la yaqaanaaba in aan dib loo fiirin inaan dib loo jaleecin soolasma dhihi kara taasna muraalkiisa jibinaysaa kuma dhiirinaya kan kale ka garab dagaalamaya inuu asigana ku dhiirto inuu shaqeeyo maadaama midka asigii saaxiibkiisa ahaaba oo meel la dhigay daryeelna uusan haysan caafimaadna heli karin kontroolna heli karin soolasma dhihi kara marka taasna muraalkooda way jibin kartaa waa meesha ugu basiisan keliya oo muraal jabka ciidanka ugu imaan karo waa mahadsantaa wallaahi aniga kuguma waafaqsani arrinkaas ma aqaano inaad waddankana waa joogtay askari soomaaliyeed ee dhaawacmay oo ama reerkiisa hadda weystaan la dhaho oo meel lagaga tagay aniga ma ogi ma aqaano adaa sheegii sheegi doono aniga waxaan tusaale kugu soo qaadaa hadda soomaalida waxay dhahdaa meed kay ugu dambeeya kii lasii waday isbuuc ka hor waxaa maxay aheeta ka dhacay maxay shaqaaqa ka dhacday gaalkacyo waa la socota farax ka dhacay askaraa ku dhaawacantay askarta ku dhaawacantay bal iska dhaaf xataa dadkii shacabka ahaa ee reer gaalkacyo waa la ogaan karaa isbitaalada hadda waa soo booqan kartaa askartii ku dhaawacmatay iyo shacabkii xataa shaqaaqadaas kula dhaawacmay annagaa soo qaadnay oo weliba dowladda soomaaliya diyaarad inta u kiraysay lacag ku bixisay annagaa soo qaadnay keennay muqdisho keennay agaasimaha guud iyo aniga ugu tagnay maxay aheeta eraboorka ugu tagnay eraboorka annaga ambalaasi kaga soo qaadnay annagaa geenay maxay aheeta isbitaalada haddii ilaah yihaha digfeer iyo madiina iyo u qaybinay subaxii ilaa dadkaas laga soo qaado ilaa aan isbitaalada inta geyno aan isbitaalada maxay aheeta aan hubino weliba reboord medicalkooda aan hubino say yihiin caafimaadkooda waxyaabaha sidii in wax laga qaban karay inaana wax laga qaban karin wadanka oo dibadda in loo qaado loo baahan yahay ilaa aan ka hubino laba saaxiibeynimo maalintaas oo dhan wax maanan cunin ma quraacan maanan qadeynin laba saaxiibeynimaa kasoo tagnay iyadoo ra-iisaraha xukuumaddan maxay aheeta na faray in maxay aheeta aan ogaano wixii aan waddanka wax lagu qaban karin inaan u diyaarinay in dibadda loo qaado marka sidaasoo kale isbitaalka xoogga dalka jooga oo shaqaynayo oo dhakhaatiir cusub qaadatay dowladda lagu siyaadiyo boqol ka badan gaaraya lagu siyaadiyey isbitaalada kale oo dalkana mucaamil aan leenahay oo ciidanka dhaawacmo annagaa diyaarada u geyno haddii dibadaha yihiin gobolada dalka hadday yihiin sori aan kasoo qaadno wixii gudaha lagu dhaawacmana saasaa la sameeyaa wixii gudaha wax lagu qaban waayena dibaddaa loo qaadaa ilaa hadda dhaawacyo dibadda ku maqanaa jiro oo qaarkoodna soo bogsoodo soo laabtay marka ma aqaan su-aashaas ma aqaano meesha caruurta ay ka dhintaan oo kale ciidankaas ilaa dadkii ay ka tagaan daryeel intee le-eg ka warqab intee le-eg ayaad u haysaa inta badan waxaa jira habraac ay leedahay maxay ahaata marka dowladnimo ka shaqeynaysa waxaa ku qasban tahay inaad raacdid wada dowladnimo inaad raacida ku qasban tahay oo aan maalinba qof soo qayliyo ama qof soo ooyo inaad maalin walba aadan damdamis aan noqon marka waxaa jiro wasaaradda waxaa habraaca jiro askariga dhinto kale inkastoo hadda xal loo helay wax walba waxaa laga barana askariga dhintoo kale reerkiisa ugu yaraan hadda ciidanka tiradooda intaas waa lahaa ku dhowaad 5,000 oo tiradaas ku jirto waxay ahaayeen agoon dowladda soomaaliya lacagay siin jirtay maxay aheeta bil walba lacagaa la siin jiray agoontii oo qofkaas ka dhintay oo ka dhintay maxay askarigaas oo ka dhintay ama sarkaalka oo ka dhintay bil kasto lacagaa la siiyaa sidii kan nool lacag loo siiyo yaa kan dhintay ilmihiisa lacag loo siiya marka inta aan awoodno karaankeena waa ka warqabnaa waa daryeelnaa
أنت كرانك يعني إنك استو أكتر أودينا نقال هيرك إمرئسو لكن سيدس أي تهذا نواد دهنا شبل جمر ده واحد واحد الآن ما أهن سيدي مركي هراء بهاد أو أقام تحس حسين جرا اللوسيا عيدن كحتى مؤدير سيهن لو رجدا مسؤولية دائن أما إنك ما دام الغوضه إن عيد ماذا شيء شيء حد جرب كي كهلا ينسدوك وأمس وما كله إن مرة بدنا الوعي عليه إن ذلك كائن كبحياة رجع عيدك من أيهن قوات مؤدير سين لو رجدا جود حنا ما كذلك سياساتها أنك شقيني إنه إن يو هالشيء سيدا أنك شقيني إن كمتها هاي الوحي ليرة هذا إن كلا جورك ليرة هذا كلا جورك إن عيد ماذا dalka Soomaaliya xogga dalka inay la wareegan goobaha hadda ciidamada AMISOM ay joogan een waa ka shaqeynayna hoos shaqo adag ka hayna hadii ila yiraado een waxaan ku faraxsanahay in tijaabooyinka hadda aan sameeyney inay taas dhici karto in kale tijaabooyinka aan sameeyney in ciidamada xogga dalka in een meel inta qabtaan ee ka qabtaan cadawga inta meel umada ka dul qaadaan oo meel inta joogaan ay qabtaan ee meeshii joogi karaan cadawga soo weerar ay ku jibin karaan meeshooda joogi karaan ayagoon maxay ahaata in ciidan shisheeye garab ka helin oo ciidan Soomaaliyeed oo kaliya ay joog taasna waxay siineysa runtii inaan mashruuca hadda sheegaysid inaan maxay ahaata bilowgiisa aan wadna hadaba ka shaqeynayno si ficil ah shacabka deegaanadaas ku noolna maanta ay ku dhiiradeen meeshii shalay dhigi jireen maxay ahaata maanta yimideen bariye baxayaan anaga een maxay ahaata een shabaab aanu dhibaaya maasna gooracay marka magaalada waa ka baxeena hadda maanta ciidanka dadka Soomaalida waxay ku dhiiradeen meesha ciidanka Soomaaliya ay yimaadaan inay soo dhaweeyaan caanaha iyo biyaha siiyaan ay la shaqeeyaan ay cadawga u tilmaamaan ay wada degnaa deegaanada qaar ay wada degnaadaan ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka jecelay fursadaas inaan ugu faa'iideysano oo mahad celiyo oo meelaha ciidanka xoogga dalka ay cadawga ka xoreeyaan ayagana geeyay maxay adeegyadii dawladda geeyo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale wasaaradda caafimaadkana adeegga caafimaadka geeyso gargaar la siiyo ciidanka iyo dadka deegaankaasi sidii deegaanadii hadda u dambeeyo bariiri iyo sabiidii caanooli aw dheegli iyo meelahaas oo dhan in dadkii joogay in dawladda Soomaaliyeed ay raashin gargaar ay siisay iyo maxay ahaatay si loo muujiyo dowladnimadii in waxay ahaatay meesha ay ku soo noqotay oo aanan dadkii niyad loogu siiyay inaan cadawga mar dambe u soo noqonayn inay joogayaan wiilashooda ay u joogayaan inay difaaci doonaan waa tahay maxaa iska bedelay anshaxa ciidanka wax badan anshaxa ciidanka hadda sida uu ahaa marka aad fiirisid sanooyinka hor sida uu ahaa maanta aad ugu fiican yahay waa adiga ogaayo ciidamo magaalada Muqdisho waxa dhici jirtay ciidamo dawladda dhexdooda isku rasaaseeyo askari xoogga dalka meel maxay ahaata meel heblaay dad ku dilay inta waa badneed waa badneed laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay iyadoo loo hoggaansamayo awaamiirta maxay ahaata hoggaanka dalka loo hoggaansamayo in maanta askartii dib u habeynta waxay keentay in askarigii militariga ah tuutaha watay in maanta mid xero ku jiro oo howlgal u diyaarsan ama fasax ku joogo iyo mid waxay ahaata qeybaha meeshanta qeybood meelihii loogu talagalay oo gobolada dalka joogo oo magaalada ciidanka xoogga dalka magaalada laga saaro laga bixiyey oo booliskii iyo shacabkii iyo hay'adihii kale oo amniga ay ka shaqeynayaan magaalada Muqdisho oo aan ciidamo kala shakiyo iyo ciidan maxay ahaata wuxuu rasaasay iyo ciidan waxaa dilay la dhihin marka disiplinka ciidanka ama anshaxa ciidanka mar haddii ciidanka xuquuqaadkiisii oo filayay maxay ahaatay intii la awooday la siiyey la daba taagan yahay oo shaqadii lagu daba taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka general Odowa qeyra la siiyo wax badan runtii arrintaas oo isku hoolay oo ogyahay maxay ahaatay askariga asagoo wacyigelin loo sameeyay howlihiisii kale la nidaamiyey oo ogyahay haddii qalad oo gala in maxkamadda ciidamada qalabka sida oo eesan maxay ahaata sharciga marsiinayso cidna loo aabayeelin sharciga loogu aabayeelin marka shacabka inuu difaaco maanta maahina ciidanka xoogga dalka ay ku farxaan shacabka maahina hadda ma dhici karto inuu shacabka cabsadaan anshaxoodana aad u runtii hadda usoo hagaagaa aad u fiican yahay.
daryeel ku filan ma helaan maadaama hol adag ay ku jiraan una hayaan dadka iyo dalka intaan anaga awoodnaha way helaan wa tahay in duqeymaha Mareykanka uu ka geysto gobolada maxaad kala socotaan waa maasantahay inkastoo dad badan ay qaarkood su'aalo ka keenaan qaarna si barbagaande ay u adeegsadaan laakiin waxaan ku xaqiijinayaa ma dhici karto waddankan waxa joogo hay-adaha nacaawiye ay joogo waddamada nacaawiye joogo in wasaaradda ama dowladdu ogeyn inay wax sameeyaan marka dowladda Mareykanka waxay naga caawiyaan sidii loo baabi'in lahaa haddii Ilaahay yiraahdo ururada dhagbixisada loo baabi'in lahaa marka waa wadaagnaa maxay ahayd macluumaadka waa wadaagnaa xogaha waa wadaagnaa xogta oo sirdoonka Soomaaliya soo gudbiya ay ku howlgalaan waana inaad maqashaa laga yaabaa inta badan maxay ahayd ama waxaan dhihi karaabo hadda ma dhacdo qof shacabi inuu wax ku yeelo wax aad xog aad loo hubiyey oo aad loogu soo shaqeeyey hay-adaha sirdoonka aad ugu soo shaqeeyaan yaa lagu howlgalaa waana wada howlgalaan ciidanka ciidan gaara jiro ciidamada commandoska gaarka ee ciidamada Mareykanka waa wada howlgalaan meelaha qaar maxay ahayd waxa marka duqeymo oo aan annaga ka warqabin oo iska sameeyaan maxay ahayd ma jirto waddankan dowladda ka jirto oo si fiican u shaqeynayso haddii la yiraahdo marna macquul maaha in ay iska dhacdo waxyaaba aan annaga ogeyn iska dhacaan duqeymaha meelaha ay ka fuliyaan diyaaradahaasi shacab baa ku nool waxay ku bartilmaameysadaan Al-Shabaab inta badanna wararka qaaran heleyno waxay sheegayaan in shacab halkaasi ay wax ka soo gaaraan shabaabku waxaa laga yaabaa in dadkaas ay ku dhex dhuntaan miyaan dadkaas xal loo heli karin oo lagu kala badbaadin karin ayaga iyo weliba dadka ku dhumaalaysanaya waa aniga kuu sheegayba ma dhacda hadda haddii aan shabaab unaan raadinaynaa shacab dan kamaliin haddaan leenahay hadday aragtideena sidaas ahaan lahayd waa ognahay gobolada dalka ay ku nool yihiin oo dhan waa ognahay mar horaa meeshaas macalin shacabkii ayaga lagu baabi'in lahaa waa sababta aan u taarget gareysano tusaale ahaan markuu magaalada qofka oo taargetka markuu ka baxaan magaaladaas ka baxaan oo waxaa laga yaabaa in oo meelo kale oo aan shacab ka dhoweyn in lagu taarget gareeya laga yaabaa marka ma dhacdo haddii oo shacab la taarget gareysa kuu sheegay in gobolada tuulooyin iyo meelo goobo qaar oo shacabku nool yihiin oo ayagana ku nool yihiin aa jirto oo aan ognahay marka sababta aan oo laaga leexdana waxa waa in shacabkeena dhibaato gaarto aan nagaga qiimo badan in maxay aheeta anagoo hal qof sida ayaga ay sameeyaan oo hal qof oo maxay aheeta oo ayagoo taarget hal qof waa inay 100 qof oo sida daraad dhacday 200 300 qof oo shacab ah oo dad rajo badan waddankan ka lahaa inay dalkooda wax taraan dadkooda wax taraan oo weliba waxay ugu fiican ay barteen oo dadka inay badbaadiyaan oo caafimaad inay iska dhameeyaan ay u jixin haddana annagaa lahayn ay dhahaan annaga dowladaa nahay dadkan mas-uuliyadda naga saaran shacabka waa shacabkeena dad islaama nahay naga masuurooda inaan sameyno sidaas kulahay adigu hadda waxaa tir wasiir gobolada ay ku sugan yihiin haddana shacabka inay dhintaan ma rabno ayaga haddii shacabka ku dhex milan yihiin seerabtaan marka shabaab gobolada haystaan oo weliba shacabka ku haystaan inaad ugu saartaan waa ka saareyna ciidankeena taatakay u leeyihiin awooday u leeyihiin farsamadeeda yaqaanaan waxaan ugu saareynaa sida haddaba aan ugu saarnay gobolada deegaanada qaar hadda markaan ka saarayna deegaanada qaar shacabkii ayaga waa isku dhex jireen waa kasa ayagaan ka dhex saarnay shacabkiina waa joogaan hadda waana dowladii shacabkii waa isla joogaan hadda howlgalladiina geey marka outdegla ka mid ah meelihii howlgallada laga sameeyey iyo meelo kale oo ku tiisanba mararka qaar waxaa dhici karta iyadoo ciidamadii xoogga dalka halkaas ay ku sugeen fariise ka sameysteen in shabaab uu weerar gaadmaa soo qaad taas ma dhihi karaa marka waa ka saarid shabaab meelaad ka saarteen waxaan ku xaqiijinayaa qofka meel kastay ka dhici kartaa in oo lasoo ataago waxaan la dagaalamaynaba waa cadow waxaan ka hadlaayo oo ataaga oo weerarka ay soo weerarka hadla waa furun waxaan ka hadlaa furun dagaalo ma aha magaalada Muqdisho iyo meelo kale furunti waa shabaabka markhaati ma doonto waayo hadda haddii adiga raalli tahay ku geyn karaa furuqsaan tusaale ahaan awdheegle iyo meelaha aad sheegaysid iyo baryari iyo shabaabka waa laga saaray shacabka waa laga dhex saaray duurkay jiraan
خال جلدنا سيدان أو ترى جلنا استراتيجية دي هرسا هرقو وشينا وحكة بدلنا إن أنا عيدا كإسك أردنو معي هي تهلا حر هذا ما أنت أنت أو دقل لقى بالله إلا يجلب عاو على قبان كرا لكن إن عيدا كإسك أردنو سي استراتيجية شعب كسيان أبد بادنو شعب كان أتقنا إن سو إن مامو الأصمينو إن أنا عاونو إن أنا داودي جرجاركي إسكول كي وحي لقى فرو إن أنا مرة دمبا أنا حقيقي إن إيه سكوسون نقول كوسون نقول كرين أي حتى سو هو يسن كرين كوسون نقول مركا ماشي أنا ماشي أنا كقبلنو يعني عدو أنا كحورينو كقبلنو وح يعني أنت أنا معي إيه تلا بدل ما لين زد أحد ما لنا أمور سعيد إنك أنت أنت هالقلك إيه كوداني كنا ذي فينا يان يعني لقيا بق وحي شعبك كل حد وأنت وحاس أنت كنا ذي فينا يان يا وحي إسكو ديا يعني إني سو ويران كم حقوق بدنا اسكومنا دو اسكومنا دجمان عيدا كحقوق ذلك وعيدا آدوا أود بدنا فرسامات بدنا آدوا صريحة هذا خلابيسا إن شاء الله دي لا يرى هذا ورجينا يا ورئيسي ورئيسي كحقي إن عن حقيقة تأن إن يدو قبل داس إن قار دو دور كي كل ومنا لجسار وتعي ما لا قارئ هذا ولقى عنده كهيان أو أي مامولان شباب وهذا يقى عنده وهايستان بدنا يكونوا ليهن محيدك قرش يسون ملهاس وحرين تا كتجيسو والهول قلده هذا وكورقبنا هول قلده هذا ومحيه هات واسع هذا شباب هذا واحد إيه هاستان ليكر ودقموين كتر سن قبل كجوب هذا الحال ليكر أنت كلا دور كي جوجان مال دقم إيه هاستان يكونوا ليهن مال دور كاسي جوجان دور كان والله وجود دبتها مرك أن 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 سكور جري يعني إن شعبك ماله لقى قبته إن شعبك هدي لا يرهدو يعني أذى جودي حافمات كودي سكولات كودي وح أصول نقدان كلي ما هن إن أن أبا هن إن أن شباب قرلة إن أن كل دجا علنا إن أن وعي جلين سمير دليل الصومالية أي دوف صدين أو سجال جرة طبعا إلا لبي طبعا جرة مرن هبابين إن أن كسوع عشنا وعي جلين سمير علماء الصومالية iyo wasaaradaha wax ilsaaran sida warfaafinta kale ina wacyi gelin sameeyna aan wadna then wa markaan ilmeena ka soo cishano afar toqof oo ajaanibti iyo kuwa kale oo rabaan ilmaha mar habaabiyaan ayagana talaabo laga qaadi doona insha Allah wa tahay in ciidamada mararka qaar ay safrayaan jidgala shabaab ay sameeyaan jirto meena bay aasan jidgooyey sameeyaan كلية ما هن عيدا من الفرينة ويركو قادة كراني مركا قاري سفرة ينوح يسميان جد قلا أي قلا مركا سفرة يسام أما قرش عيدن كوكو بحيو أي جد قلا ذا سلوسو مني ياتا عيدا كدام بيسا سياسة دا إن حق لو قد بي أي قوة هل كاس عيدا ما أي مريا حق ما أهن لكن ما دام النفل عاري هين وأود كليو صوحرتي إنا يمحي إهات جد والبامينة إسكر ديغان كلية ما أها عيدا كإنا يمينة وديغان جد والبو أودان مركاس لبا دقيقة إنا يمينة قليان شعبا كل ماذو حولا كل ماذو بكول إيواوال مقاشي شعب داد حولا عيدنا مرات حولا حولا كل ماذو شعبا كل ماذو عيدا كلية ما أنا قواب أوديار سنهايب أنا قديار أونا هنا دمانو waxaan diyaar u nahay maalintii in qof maalintiis in daqiiqad loo daraayo laakiin ujeedka ayuu shacabka maamulka sheegayaan waa ciidanka waxay bartay maamulsanaya baana sheegayaan haday ujeedka shacabka aheen magaalada muqdisho waxay ku laayaan waa shacab hal qof oo ciidan ay ku midilaan shacabka waxay ku dilaan een sidaas oo kale jidadkan jidkan hada oo jasiira ka baxo eel saliin iyo dhulkaas gandarsha aad toban mar ee baabuur shacab ay ku xasuuqeen oo jidka dhiga wadadan maxay ahayd afgooyo marta saas oo kale ahaan jirti ha ex control shacab sidaas oo kale shacabku u dhameeyeen marka meenada waa iska dhigaan oo iskaga tagaan qof kasto shacab hamaro ciidan hamaro waa iskaga nasiibsoo anaga laakiin dowladnimo ka shaqeynayna shacabka inaan badbaadino anaga inaan riskiga qaadano anaga aan jecelna anaga inaan riskiga u qaadano oo anaga dhimano shacabkeena si u badbaadana anaga ka shaqeyna gobolka shabeelada hoose hadda howlgal ka socda maxay nooga sheegi kartaa howlgaladaas hadda socda ciidanka xoogga dalka sida aad ka warqabtid howlgaladooda caadiga ah waxaa loo idmado loo xil saaray la faray waajibaadka ay faranyihiin waxa waaye in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada la dagaalamaan shabeelaha hoose kaliya ma ahan
gado ka socda baay bakool ka socda een waxa ka socda een gobolada een galgaduud iyo mudug la isku yiraa ka socda Puntland oo ka socda marka meel kasto ee howlgalka ka socda laakiin howlgalada ugu badan si magaalada Muqdisho amnigeeda magaal maadaama ay tahay muraayada dalka ay tahay si amnigeeda loo xaqiijiyo howlgalada ugu badan labada shabeelada ka socda shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose marka howlgalada waa socdaan waa uu xoog bataan 4 maalmood oo u dambeeyay ciidamada kumaandooska iyo ciidanka xoogga dalka isgarabsanaa oo waxa ciidanka dhulka marka howlgalada waa socdaan mana istaagayaan ilaa aan ka xaqiijino in shacabka ay nabad ku seexan doonaan dad lagu soo qabqabtay ma jiraa marka tan xilliga ciidamada ay wadaan howlgalkaas oo ay sameynayaan madam howlgaladooda caadiga ah yihiin oo sheegtay waa jira dad badan oo shalay oo kala ugu dambeeyay een sodomey in lagaga dilay een shabaab een dhaawac iyo dad nool la soo qabtay marka waa jiraan een waxaan u gudbinaa anaga een xaq u malihin inaan shabaab ha ahaado qofku rabaa inaan soo qabano oo anaga hayna xaq u malihin maxkamadaha een cadaaladda u gudbinaa ayaga waajibkooda ka gudanaa marka qaar ciidamadu een waxa lagu dhaleeceeyaa ama lagu eedeeyaa een waxa noqdaan warar magaalada la isla dhaxmarayo ama ma jirtaaba ciidan isku daya in qalabyadii ama waxa loo dhiibay oo suuqo geysto idinkuna saas aad ku xukuntaan oo naftirkiisa aad ku soo qabataan intaan hadda aniga wasaaradda joogay halkiis bisa dhacay oo 3 sano halkiis oo kiiskaas ku saabsan oo aan sida loo bombooniin ahayn oo qalad dhacay ahaa haddii ilaa yiraahdo waana maxay ahaatay hay-adaha cadaaladda yaa baaraya ma dhihi karno qofka ilaa dembiga lagaga helo oo wixii waa dembiya laga hel la yiraahdo dembiya waa dembiile ma dhihi karno hay-adaha cadaaladda baaraya maxkamadda ciidamada qalabka sidaa jirto maxkamadda garsoorka baaraya asaga garsoorka wixii kasoo baxaan aan sugeyna annaga khibradeena ma ahan inaan cadaalad ka shaqeyno baaritaankaas inaan ka shaqeynana ma ahan waxay ahayd ma dhidkeena ma laakiin maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka tirsan tahay nafarka wasaaradda gaashaandhigga ee hoos timaado maxkamadda ciidamada qalabka sida yaa hawshaas baareysa laakiin ma dhicin waxaan ku dhahay 3 sano halkiis oo aan jiro kiiskaasna baaritaan hadda lagu wadaa maxkamadda kuwada arrimaha macaabiis waxaa jirta dad soo qabqabtaan oo shabaab loo soo qabqabta dadkaasoo kale ma haysaan mise waxaa sameysaan inaad gudbisaan may waa gudbin annaga qof kasto annaga keliya ma ahan hay-ad kasto ama sirdoonka ahaado booliiska ha ahaado militariga ha ahaado hay-ad kasto qof kasto oo eedaysane lasoo qabto shabaab ha ahaado qof kale oo askari dambi geysto qof dili ha ahaado kulli waxaa loo gudbiyaa hay-adaha cadaaladda loo gudbiyaa maxkamadan qofkaasi dembi uu leeyahay xukumi karta ama dembi ma leh dhihi karto marka annaga qofka iyo kiiskiisa isku gudbinaa qofka haddii tusaale ahaan adiga lagu soo qabtay iyo kiiska lagugu soo qabtay kiiskaadii adiga garsoorka lagu gudbinaya ayagaa baaraya dacwadii sameynaya fulinaya shaqadaas ayay u taala annaga shaqo noo taala maaha qaraxyada ka dhac magaalada muqdisho mararka qaar waxaa laga yaabaa in gobolada laga soo abaabulo muqdishona lagu farsameeyo arrimahaasi maxaad kala socotaan oo xogo naga siin kartaa hadda ma jirto intaba qaraxyadii hadda inta badan magaalada muqdisho ka dhici jiray ee laga soo abaabuli jiray gobolada dalka laga soo abaabuli jiray markii aan howlgaladan hadda aan sameynay ciidanka howlgaladan sameeyeen meelihii qaraxyada laga soo abaabuli jiray ay tageen ciidanka oo adiga aragtay magaalada Muqdisho in 100 maalmood oo ugu dambeeyay waxay ahayd ay awoodi waayeen in magaalada Muqdisho qarax ay soo geliyaan awoodi waayeen oo isku dayaan dhagar kale inay maleegaan oo isku soo ekeysiyaan ciidamada isku soo ekeysiyaan dad shacab ay laayaan aqoonyahanna ee runtii aadan ugu xumaa u tacsiyeena inay dhameeyaan ee laayaan intaasaa hadda ugu soo hartay magaalada Muqdisho waxay awoodi waayeen inay baabuuro qarax iyo wixii hore sameyn jireen inay soo geliyaan waxaana ku mahadsan hawshaasi 80% qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u diiday inay soo maraan maxay ahayd meelaha qaraxa inay kusoo abaabulaan gobolada dalka ay soo maraan magaalada Muqdisho soo geliyaan iyo hay-adaha sirdoonka iyo booliiska oo magaalada gudaheeda ayagana si aada u fircoon ugu shaqeeya marka intaas oo iskaashaday yaa saamaxday in shacabka baqdin badan oo
كسون ونقطة هوتيل اللي قلي جرو ميل اللي قلي جرو وحياة وبدل لسمين جرا خلدات بدل لع جرين وضد بدل مساكين وكل ما يجرين إن المانتا إن أو كسون وددي أو كسون أفجار اللي هنا أو كسون أولي لا مجال هذا المقدشو بحي هي تحدى وحخرح واهبنا إنه سكن لعكن qaybii dhexe ee barnaamijka ayaan ku gudbi jirnaa si toos ah telefishanka shabeelle magaalada caasimadda Muqdisho ayuu idin kaga imaanaya xarunta ku leeyahay iyadoo marti barnaamijkan ee uraysiga gaarka markaas igu yahay in wasiir Cabdullaahi Cunaad Roble oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xilbanaan ka tirsan mudaniyaasha golaha shacabka ee qaybii dhexe ee barnaamijka ayaan ku gudbi jirnaa markasta aan ku maadcelinayna waqtigaada quruxda badan mudane wasiir ee waxa raba ee ciidamada ee magaalada ku sugan hadana ee markaas xiran dareeska dharka militaryga een wadadana een lugaynaya ciidamadaas oo kale ma ciidamada dawladda saxda ku militaryga mise ku dharkooda matalahan lagu xirto waa aan waxaan sida haday aan ku sheegay taliyaha ciidanka xogta dalka waxa la faray in aan maxay ahaatay magaalada Muqdisho ciidan military oo aan shaqo u joogin noosan joogi karin marka hore een waxa jiri jirtay ciidamo badan oo magaalada marba dhinac u yaayaa oo aan la kala garanayn waati qolada nabadiidka ay ku soo dhuumin jireen oo dareeska ciidanka tuutaha soo gashan jireen oo meel ku weerar jireen een wixii hadda waa dhamaadeen waa la joojiyay askari aan shaqo u joogin magaalada Muqdisho aan shaqo u joogin oo military ma jiro een wixii hore magaalada wareegi jiray ma jiraan askartii hore baabuurta saarneed gaashaan oo magaalada yaaci jirta ma jiraan een bal istaafyada xataa qaarkood u badnaayeen aan ciidankooda ku celin ururadoodii iyo meelaha ka tirsanana ku xirin shaqooyinkoodi marka goobahooda ay jiraan askar xero ku xareysan oo hadda magaalada Muqdisho xirooyin ku yaal qaar ku xareysan ee ciidanka xoogga dalka ay leeyihiin iyo askar fasax oo fasax ku soo maqan oo fasax u jooga halkaan maana askar kale oo magaalada wareegaya ma jiro waxa ku daliil hadda falkii ugu dambeeyo oo kooxaha nabadiidka sameeynaayeen oo ol maxay ahaatay dharka tuutaha military soo gashanaayeen yaani in shan qofood ama afar qofood iyo shan qofood oo dhar tuuta wadata magaalada Muqdisho oo inay mari karin oo hooshaas mar hore la dhameeyo ciidanka joogina ogaadeen waa taas sawta oo dhar kale oo dareys kale oo ciidan kale ay soo qaateen marka waa taas waa joojina hadda ma jirto ciidanka xoogga dalka waxay hadda joogaan meelahii loo taragalay goobahooda ciidan walba wuxuu ka tirsan yahay ururo iyo guutooyin oo ka tirsan yahay ururadaas iyo guutooyinkooda hadda ay la joogaan ee la shaqeeyaan magaalada Muqdisho mid fasax ku joogo iyo ciidan xero ku xareysan hadda ciidan kale magaalada wareegaayo runtii ma jiro waxa jira ciidamo xog ka tirsan hadna qabiilad u abaabulan wasaaraddu maxay kala socotaa arrimahaas waxa jeclaan lahaa waa jiri jirtay inaad dhahdid hadda ma jirto waa ku sheegay markaan ka shaqeynayna hadda qorshahan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka markaan ka shaqeynayna dad badan oo qeylinaya bariga aan ka shaqeynayo hooshaan qeylo badan ka timid dad badan qeylinaya ciidankii la baabiinaa ciidankii la yeelay waxaas lahaa waxaan diideynay ciidan qaab beeleed u sameysan ciidanka haddii ciidan xoog dal yihiin ee ku jiraan maxay ahaatay xaaladda ciidanka wax la yiraahdo ee ku jiraan system aa loo sameynaa reform aa lagu sameynaa kan gaalka ci joogo waa la soo qaadaa afgooya la keenaa kan afgooya joogo waa la qaadaa jowhara la geynaa waa inuu ogolaadaa cidda aan ogoleen waxa waaye beel gurigeeda inay joogto rabto marka markay arkeen ay ogaadeen in dawladda ay dhab ka tahay arrinkaas oo aan maxay ahaatay ahayn wax oo wixii hore oo laab la kac ahayn oo xaalad dhab ah oo dawladda inay ka tahay markay arkeen hadda ciidamada waa isku dhafnay guddi waxaa jira isku dhafka ciidamada la yiraahdo wasiir dawladda wasaaradda gaashaandhigga hoggaamiyo ciidamada waa isku dhafay gobolada dalka kala duwan la keenay waa isku dhafaa markay la isku dhafo ama waxaa laga dhigaa hal urur ama hal guud sidaad u taqaanidbo yaa laga dhigaa then hooshii loogu talagalay qaranka u qabtaan ayagoo gobollo kala duwan laga keeno isku dhafan oo qabiil walba wixii qabiil walba deegaankiisa ha joogo dhihi jiro ma jiraan hadda waa tahay dhowaan qarax baa ka dhacay X control wasaaradda gaashaandhigga kolay daris beela tahay agaarkan kama fuga qaraxaasi halkee buu ka yimaadaa si leedahay maadaama halkaas bar control uu ku yaalo wadadaasna tahay wadada isku xiraysay afgooye ilaa xamar marka ay weydiisay qaraxa halkoo ka yimid hay-ada u xil saaran oo
ومجالا ساقوشة مجالا ذا مقدشو بوليس كيو هي أدنى بسويد سردونك يو نبسويد قرن كا وحيل صارن كشقيه إيجا يا وحيل صارن إنه بارتان سميان إن من ربعنا كهربا عنا بارتان كدواس على إيجا محي هي تدي إلى هذا وحيل صارن وجوابان ميديا اللي دتك لو ذاكان wata dan shacab kiyama tasha in isla xisaabtan muqsam in mala sameeyeen dadkaas hay'adaha ku shaqala wasiir horta in dawladnimada waxay tahay in qofka shaqada uu xil saaran yahay in laga warsugo inuu qabto markuu qaban waayo markaas ala la xisaabta ma leeyahay waxa uu qaban waayay kan iyo kan iyo kan waxa uu qaban waayay laakiin hay'adahi war hor dhac ah soo saareen oo media ay la wadaageen adeyo saxaafada taa war qabta in ay adna basugida then كذب أيجا هذانا أنك سوقينا محي إهات إن شعب كله وذاك دون قف كاستماه إنه شعب كله والله هذلو قف كاستو حتى محي إهات أنا جم قب إن حل لبعنا ذا حتى فلل أرجع هذا الجيسين إن حل لبعنا ذا كده كده قاني دهان ساسو أها أنت كبا حد حقه كصوب بحي كان إيه دهان ورك رسمي جاء الدولة نما هذا أنك شقين إنه ورك رسمي جاء وإنه هل أف كصوب بحاي هذا أمن جاء وحل صار إن الله هذلان شعب كله هذلان الله هذلان محي هات إن باش عالم كله هذلان إن مركو وحده وحل صار أدون كبسيط وشقة بوليس كسيط النوشة جاي سراكيش بوليس كوحش جاي إن محي هات دو يوروب إمالاس وحكنا عقرح وحالا سراكيش بوليس كوحي نوشة جاي إن محي هات ولي وربحين تلا أرورنا وحي نوشة جاي إن ساس وحي نوشة جاي قفنا وها وحي نوشة جاي ودن كاسنو كسوي جيدي وحي نوشة جاي ساس يلا مركا أنا السبب عن أنا أمثلنا معي هات إن قف كست هي أد أمن عمل أمثل وقح ورب إسك شيء أنا وهم أركا إن أوبال مرسية هي إن نظام كدولة نمي إن أوبال مرسية هو أركا إحنا كم قدشة ما كذلك وقت حاضر كان قاب كلاسك سيدك ولا مقطع أنا هذا هو قناع صنع إن سيد حد إن أمن جم قدشة وش خينا يان إن صوت وحلقي يا بمركو هر إن لو شقين جري dhacdo in loo shaqeyn jiray wariyaha wadareemaysa wariyaha markay dhacdo u shaqeynayaan wariyaha markoo research sameeynaayo u dhahaayo maxaa ka qaldan magaalada Muqdisho qashina lagu shuba magaalada wadooyinka waxba ka jabsan inta waxba ka haleysan bii macaan ma lahayn inta kan markoo research sameeyo bulshadeena wuxuu ugu faa'iideena asagana waxba ogaanaa dadkana waxay ogaanaa qofka shaqadaas ka shaqeynayaan wuxuu ogaanaa marka aniga markoo hor xaaladda sida lagu shaqeyn jiray xaalad dhacday وحنا دعين أنت هلا دبالو حاجة دعين هلا دمية هاجد لكن هذا وحد مودا هذا أمني جيني مقدش مجال المقدش وش قينا يعني حل وارا إن لو كان إن أمني جبوليس كلو ريجو سردون كإنه شقدي سقف صدو وعرفت مجالوين ك إن قرش بدن لجلي إن مجال هذا كاميروين لو قلجي أدون كهر مري بقول كي بس ديتا أمني ودمدا سوحاسو كاميروين كاسو إنه فلكي كدبتا جيشو qof ka dambiilaha in si sahlan lagu soo qaban karo inuu soo qof dambi inta iska geysanin ama wadada marka al-mukarama qof inta bac qaraxa inta dhigino iskiga tagino gurigiisa ku hooyinin oo ama maqaayad ka soo horjeeda fariisano kor ka waardiyeesanin si loo ogaado loo arko meeshaas bac la dhigay qarax ah maxay ahaatay in kaamirada qabato qofkii gurigiisa soo joogo muqaalkiisa iyo wixiisa dhan lahaayo indhihiisa iyo wixii la qabto oo hadhow la soo qabto oo maxay ahaatay in cadaalad la waafajiyo qofkii u doodi lahaa dhihi lahaa hebel dambi ma la dhihi lahaana la tusala yiraahdo qofkan asaga ma yahay waxaas u dhigaya asaga ma yahay shaqadan uu qabanayo asaga ma yahay qofkii uu qanco dadkii qof walba ku qanca dawladnimada marka adaha amniga magaalada Muqdisho aniga aad ugu qanacsanahay shaqada ay ka wadaan hadda waa taa wasiirad maasanta aad u raali su'aashaad ay rabaan ku celiyo waxaad ahday in hay'adaha amniga qaabkay u sugaan in ku qanacsanahay su'aashii aadan ku celiyo haydana inaa ka hor dhacmo rabo adeysay nisa waxa sheegtay in dalshii sheegay qarxii Muqdisho dhawaan ka dhacay sanadkii taagay 2019 inay ka dambeeyeen shabaab waxa sheegtay in ayagu ka dambeeyaan yaa taa marka jawaabta saxda ah sugeysaan in natiijadu u dambeys maadaama nisa dalshii sheegay sheegtay shabaabna ayagu ay sheeganayaan aniga shabaab horta in wax laga dhageysto ma qabo haday dhahan anaga ka dambeeyney yaa haday dhahan kama dambeeyninba markasto waxa waa dad baadil ku socdo waaye been iyo run waxay sheegayaanba anaga maxay ahayta nooma taa anaga waxa noo taalo inaan raacno ay tahay waxa waaye hay'adda u xil saaran sirdoonka qaranka u xil saaran in maxay ahayta heesho xogta iyada u xil saaran ee dabagasho u xil saaran shabaab yaani anaga haday shabaab ay ku faanayaan 200 oo shacab Soomaaliyeed aan dilnay haday ku faanayaan wallahi shacabka Soomaaliyeed laga rabaa jawaabtaas
وتهاي إن سادادي ووقنا عسنتا إن أمانك دالك حد اللوسوغو دولدو نسوداس بأوشيكتا إن أمانك دالك يوسوغان حدا نمر ربي دولدو هذا شوي لهذا أمان بانسوغني جواب بالاقة بحيا وجواب تلاقة بحنا شعب باوحكو نقضى مرسيدي كرامرك أمانا هالكاسكو سوغان ماي أمانك واسوغنية مقالة مقدوش أمانك إذا إنو كسور رأينا وقادو في عينة وحد دليلو أمانت إنو كشقيني إنو وزارة دقاش عندك أو كتال الدين إلى كتال سيدا سوكالا هي دولدة نسا سوكالا هي أدول كشقيني سحرونتا كشقيني سو شعب كسو مالي إنو مانتا كل يرينيهين إن محيحي تماشي مانتا لباتك الجيستان بريت إن قبل الشاه كوكريني سي جلمة دي الشاه صوت اللي قطع شعب كسيد هذا وجوهان هذا كو هذا إن محاله إن إن هذا عنده إن قلوين كان نبديت كأنا وحيك قطعه جب إني جب قطعه شعب كسو مالينا وحان وحان لا يرجلنا وقطع مركا وسمين كران وحيابها أدون كده عقل وسمين كران إذا هذا ودمن نجا إمكانيات بدن naga hor marsan naga dhaqaale badan aan ka dhacaan waxyaabaha soo kale ka dhacaan laakiin muhiimada waxa waaye wixi maalin kasta dhacay ma soo yaraanayaan xagee u socdaan wax inay soo yaraadaan adiga 100 km markii inaad tagtid arabtid waxay ka bilaabataa hal talaabo ay ka bilaabataa hal talaabo qaaday talaabo labaad qaaday mid saddexaad qaaday 100 km ku tagaysa laakiin haday aad tiraahid 100 ma tagi kare meesheeda iska jooga aad tiraa meesheeda meeshaada fadhinaysa marka aniga waxaan aaminsanahay dawladnimada inay koreeyso qoreysku dhiib ay tahay shalay meeshii joogtay maanta ma joogto meeshii darad joogtayna shalay ma joogin waxaan aaminsanahay meeshii maanta joogtayna bari ma joogi doonto waa horaa lagu sii socon doona wax badan la ilaawi doona wax badan oo shalay dhacaya maanta la ilaawi wax badan oo maanta dhacayna bari waa la ilaawi doona sheekeyn noqon doona waa laga sheekeyn doona waa tahay wax walba is bedeli doonaan marxaladda dadal ku jira waxa laga yaabaa is bedel in la galo macnaha in doorasho la aado كوزير أيان عبد الله أهان مقولة تهاي ما دام حلبان قلش عبنا تهاي إن دل كان وقت حاضر كان ودي يرسين هاي دورشة قفي عضينا كده عضو يدو ولي بقى ما كلا سوقي أنا جا و و و كديرني وأنا كو قنا عن إني دورشة كده عضو تدل ك ندي إلى هذا لو ذكون إلى ما تنقل أقول لا تيكو إني دورشة كده عضو حكومة دوا سوقت بسي محيها شرعي دورشة ده baarlamaanka loo gudbiyay baarlamaanka waa meel marayna oo aniga baan ka mid ahay in aqalka sare loo gudbiyo aqalka sare oo soo insha Allah soo meel marin doona in madaxweynaha saxiixi doon madaxweynaha marka saxiixi marka wuxuu loo baahan yahay marka uu maro wuxuu horta sharci ma haysana adduunka waxa lagu leeyahay sharci ma haysataa horta waxaan ina awoodid ina awoodarto wax kale waa sharcigi ma haysataa qof aan sharci lahayn sida xoolaha iska socdo waxa soconaya ma sharciga horta markaan sameeyno madaxweynaha oo soo saxiixo soo gudbiyo dan xukuumadda anaga u xil saaran inaan fulino doorashada meesha lagu qaban lahaa goobaha lagu qaban lahaa inaan diyaarina amni ahaan inaan u diyaarin maamul ahaan iyo waxa u xil saaran gudi doorasho madax banaana u xil saaran laakiin amni ahaan goobaha doorashada ka dhici lahayd inaan anaga diyaarno sukuur gareyn hadii ilaa yaraan waajibna saaran waay shaqadeedana waa wadna waa ka shaqeynayna insha Allah qorshaha aad hadda rabtaan inaad hegsataan ama qorshaha idin dagsan oo aad rabtaan in ciidanka hanaankiisa wax badan aad kor ugu qaadaan muxuu yahay waa wadnaa waan bilaabnay waana ka shaqeynaynaa hadii ilaahay yiraahdo waxaan sameynay hadda aan rabnaa ciidanka si aanan u noqonin ciidan oo barkumataal oo meel aan lagu ogeyn u noqonin ciidanka markaan u diyaarinay systemkaas waxaan hadda sameynay waxa la yiraahdo ciidanka inaan aan gelino system computer aan gelino computer ay ku wada jirto askari walba computerkaas oo ku jiro askari walba aan u sameeyno galfeel aan u sameeyno waa idin la wadaagi doonaa askari walba galfeel aan u sameeyno maanta hadii la yiraahdo sarkaalad faadumo markii la yiraahdo waxay ka tirsan tahay qaybta 12ka abriil guutada koobaad ururka afraad ee ka tirsan tahay markii la yiraahdo aniga waxaan imaanayaa arkiivida imaanayaa oo ciidanka waxaan soo bixinayaa waxaan tagayaa qaybtaas 12ka abriil guutadaas koowaad aan ka tagayaa ururkaas aan ka tagayaa markaan ka tago ururkaas ururkii aan feelashooda waa safan yihiin feelashaa fiirinayaa faaduma la soo baxayaa feelkeeda feelkii faaduma waa fiirinayaa waa laba xidig leh ama kaftan waayo waa fiirinayaa waxaa muhiim ah meeshaas ku sii jiro
waxaan sameeyna askari walbo goob walbo oo Soomaali joogo waxaan sameeyna caafimaadkiisa aan test gareen dhaqaatiir aan u dirnay caafimaada laga qaaday xaaladiisa la ogaaday imisa xaas uu leeyahay masingala imisa caruur uu leeyahay dhaxal koobkii ma loo sameeyey caruurtiisa beri markuu dhinto si aan isku qabsanno 20 qof soo bixin oo aan dad kale qaadan hebel dhaxalkiisii iyo wixiisii xaqiisa qaadan dhaxal kooba loo sameeyey galkaas aan la soo baxaa galkaas waxaa ku jira warqad koow waxaa ku jira askarigaas waxaa ku jira askarigaas maxay ahayd waxa uu yahay sawirkiisii iyo xaaladiisii waxa uu yahay warqad kale aa ku jirto caafimaadkiisii maxay ahayd ilmool aa lugmool aa askari caafimaad qaba miya fid miya caafimaadkiisa maxaa ka qaldan cudurku qaba inta kale oo waxaas aa ku qoran warqad kale la soo baxaya dhaxal koobkii nootaayeen oo sharci ah oo inta amis caruur oo haasta inta ka wixii soo baxaa warqad kale la soo baxaya goorma la dalacsii dalacsiin goorma ugu dambeysay howlkarnimadiisii laga soo gudbiyay taa wuxuu istaahilaa askarigan 3 sano 4 sano soo howlkar oo shaqeynay 3 sano dalacsiin ugu dambeysay wuxuu istaahilaa in la dalacsiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhihi karo in uu tago feelkaas marka waa arki doontaa oo ku tusi doonaa system fiican oo askari lagu yaqaan oo xataa aan aaminsanahay wadamada qaar inaysan lahayn qaabkaas hadda aan u diyaarin lahayn ya xukuumadda isku hooshay wasaaradda isku hooshay shaqo badanna ka qabato qarash badan runtii iyo naf badan iyo daal badan iyo waqti badan ku baxay waa tahay horta askari waa askari laakiin rag iyo dumar bay kala yihiin dumar qaar wax laga yaabaa ayagu naftirkooda in ciidamada xoogga dalka ay ku jiraan ama ha u yaraadaan ama ha u badnaadaan daryeel intee le'eg kabarqab intee le'eg ayaad haweenka ku jira in ciidamada xoogga dalka iyagana askartaas qaybka aad siisaan haweenka ciidanka xoogga dalka waa ku jiraan sababtoo ah marka ciidan la qoraayo buugga oo ciidanka sharciga waxaa ku qoran muwaadin kasta oo Soomaali xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya asaga marka uu rabo dumarka saas oo kale oo ku jiraan ciidanka inkastoo ay u badan yihiin qaybta maamulka iyo waxaas ay u badan yihiin marka aad xafiisyada soo booqato maamulka u badan yihiin dumar badan oo saraakiil ah dumar badan oo hogaamiyaal ah dumar badan oo ciidanka ku jira askarta dagaalamaayo oo furmaha ku jiro marka ayaa jiro marka waxay ka mid yihiin maxay ahayd ciidankaas ay ka mid yihiin xuquuqda ciidankaas helaan iyo helayaan ayagana maxay ahayd si gaar ah dumar ahaan tixgelintooday leeyihiin laakiin wax gaar ah hadda oo sababto waa askari waxaa laga yaabaa ragga inay ka karti badan yihiin baqaarkood marka sabab aan u liidno niraahdo wax exceptional laga dhigaa wax gaar ah loo sameeyaa la yiraahdo oo macnaha waa liitaan la yiraahdo ma ku jirto meesha waa fircooyin aniga furumaha dalka dhan meelaha soo marin mala waa soo maray dumarka jooga aad ay u fircooyin dumar dagaalamaayo fircooyin meelaha qaar dagaal aan ku galnay dumar badan oo dagaalamaya indhihii aniga aan saaray marka aad ay u fiican yihiin runtii dumarka ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa tahay dadaalka ay sameynayaan ciidamada iyo rajada hadda ay wadaan oo ah howlgallada inay Al-Shabaab halkaas ugu saaraan idinku rajo intee le'eg ayaad ka qabtaan annaga waaba shaqadeena waa rajadeena in maxay ahaata rajo badanna waa ka qabnaa hadii ilaahay shacabkana waa rajaynayaa in rajadaas inala qabaan in mar dhow Shabaab laga soo afjari doono dalka Soomaaliya insha allah waxay qarxiyaan waxaas iyana qarxaan iyo tartiib tartiib u dhammaan doona laakiin Shabaab muuqdo oo meel joogo in hadii ilaahay ciidanka xoogga dalka wuxuu u diyaarsan yahay inuu soo afjaro insha allah waana dhici doontaa ciidamada tobanka dhawaan loo soo xiray halkay baad geysaan ma jiraan hadda ciidamo aad tobar u dhigtoona tobar idinkugu maqan horta ma istaagaba tobabarka ma istaago ciidanka markaas tobab sababta shacabka Soomaaliyeed sidii 14kii Oktoobar qaraxii weynaa u dhacay Zoobe dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxday dugsi sare kasoo baxday ee wax barata waxay dalbanayaan inay ciidanka galaan dalkooda ay ka mid noqdaan difaaciisa marka waa ku qasbannahay inaan ka jawaabno baahidaas inaan ka jawaabno oo aan dhalinyaradii aan welcome dhahno soo dhaweyno oo aan tababar u dirno oo maxay ahayd waa kuwa hadda maxay ahayd haddaba anshaxooda aad u fiican yahay oo deegaanada marka iyo shanaabood iyo ka howlgala haddaba waa 14kii Oktoobar ciidanka la yiraahdo marka sidaas oo kale ciidamada saasaa loo soo galayaa ciidanka tababarka ma istaago
kuwana magaalada muqdisho lagu tababaraa kuwa loo gartay dalka dibadiisa ayaa loo qaadaa lagu soo tababaraa ciidanka tababarka soo noqdana waa la qalabeeyaa howlgalkii aadanadii ilaahay raadada waa laakiin xirooyinka ciidamo badan oo xirooyinka ku jira waa jiraan laakiin howlgallada waxaa mas-uulka ee operationada taliyaha ciidanka xoogga dalka asagaa qaabeeyo oo qaabkii maxay aheyd la rabo ma aha inta iskaga orod xagga iska weerar ma aha waxaan rabnaa si istaraatiijiyeysan oo diyaarsan in maxay aheyd ciidanka ay u howlgalaan qaybihii ugu dambeeya maadaama isla soo gaarnay hadalladaada ugu dambeeya waa mahadsan tahay horta dhammaan shacabka soomaaliyeed waa salaamayaa waana bogaadinayaa sababtoo ah guulaha hadda aan gaarnay haddii aysan ahayn shacabka soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka ma gaari lahayn shacabka soomaaliyeed hadda si oo waxay ula shaqeeyaan dhammaan ciidamada qalabka sidaba iyo hay-adaha amniga waxay ula shaqeeyaan si aada u fiican ayagaa soo sheegay kooxaha nabadiidka meeshay ku dhuumanayaan ayagaa maxay ahaatay sahan u ah ciidanka maxay ahaatay xoogga dalka maxay ahayd markay rabaan inay dhagar geystaan maxay ahaatay kooxaha nabadiidka ah waxaan ku bogaadinayaa waxaana sii farayaa in haddii ilaah yiraahdo aan kasii codsanayaan dhaho waxaan ka codsanayaa inay sii wadaan haddii ilaah la shaqeynta shacabka haddii shacab iyo dowlad aan wada shaqeyno waddankan horumar uu gaaraya laakiin haddii shacabka qof walba uu yiraahdo waxaa laga yaaba madaxweynaha hal qof waaye maxamed cabdullahi farmaajo hal qof waaye xasan cali khayre hal qof waaye wasiir gaashaandhiga hal qof waaye laakiin shacabka naga badan shacabka waxaan rabnaa haddii shacabka dowladda ay la shaqeeyaan wax badanaa la qaban karaa haddii shacabka dowladda aan la shaqeynin dadka dowladda gacmaha isma saaranaysa wax yaraa la qaban karaa marka wax yar si wax badan loo qabto oo wax yar aan loo qabanin shacabka anigoo ku bogaadinaya sida hadda ay noola shaqeeyaan inay sii wadaan wada shaqeyntaas ay sii wadaan si aan ugu guuleysano cadowga waddankan waddan barwaaqo badan waaye si aan ugu faa'iidaysano barwaaqadan iskaga dul soconno si aan usoo saarno oo aan ugu faa'iidaysano wasaaradda gaashaandhigana waxaan aada maxay runtii ugu faraxsanaa rabaa inaan u mahad celiyo guddigii dib u habeynta ciidanka xoogga dalka ee ila soo shaqeynaya muddada labada sano ah ila soo shaqeeyey shaqada badan soo qabtay haddii ilaah yiraahdo haddana gabagaba ee tahay shaqadooda insha allah bisha maalmaha soo socda wiigan inaan soo afjarno oo haddii ilaah yiraahdo shaqadii aan soo gabagabeyno haddii ilaah yiraahdo waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhihii iyo wiilashii ila soo shaqeeyey shaqadaasi ila soo qabtay runtii shaqo aada muhiim u ah qaranka soomaaliyeedna runtii abaal ugu haan doono haddii ilaah yiraahdo inta noloshooda ka dhiman soo qabateenaan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tihiin taliska ciidanka xoogga dalkana waxaan ugu mahad celinayaa wada shaqeynta xooggan ka duwan sidii wasaaradii hore iyo taliskii hore uwada shaqeyn jireen si ka duwan inaan uwada shaqeyno taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed taliyihii hore indha qarshe iyo taliyihii kasii horeeya gorod iyo taliyaha iyo cirfiid iyo taliyahan hadda xilka haya jeneraal udwa oo aan aada saaxiib u nahay oo runtii wada shaqeyn xooggan naga dhexeyso aad baad umahadsantaa waa mahadsantahay adaa mahadsan soo dhowo guud ahaan intaas ayaan ku safmaraynaa barnaamijkeenii wareysigiisi gaarka ahaa ee nagu hadlaynay xaaladda ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo halka ay marayaan howlgallada hadda ay ka wadaan gobollada dalka waxaan arrimahaasi wax ka weydiinay iyo sidoo kale qaabka hadda wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ay u shaqeyso waxyaabihii howrgelay iyo qorshaha ay hiigsanayaanba wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdullaahi colaad rooble ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka si toosa wareysigan waxaad ugu daawanayseen telefishinka shabeelle waxaana faadumo cabduqaadir xasan waa idiin soo saaray halkana waa idinkala socodsiinaya intaan wareysi ka lamid a dib ugu kulmi doono aniga iyo wasiir cabdullaahi colaad rooble idinle sidaas iyo nabadgelyo waxaan ugu mahad celinayaa inta dubista kaamiradan ay socotay guleed aadam muuse iyo weli bananka farsamada wareysi ka lamid ata dib ugu kulmi doono sidaas iyo amaano alla wasiir waad ku mahadsantaa waqtigaaga quruxda badan eedna siisay markale waxaan ku leenahay soo dhawo aada umahadsantaa thank you.